السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي مها بدن ماني وناكسن سيدو كلا كلا انتو وناسن كونو سردو هذا برنامج كايدن كلا وداغ نشيكو ينك حيسا بدن اي بول ودكي كنفور هندي معاك عصب فضلن دا ودا دي اتي صاحب نهو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب بدا جوكتا دا نو حيرا مقال كنو شير قرية وحا مركو ودين لو داغينا معاك عصب شيكو ينك او تي تي فيلم كاتاق اي جان ابراهيم هو قامي كي مركز تا كومنتي قوسو ويدي سين معاكو لعي قول ميلا داونا لكن هاتن جون وحوصر اسمي شاعك هي قادة لباتن اتو ذا بيشا مي أمد بيا قادة بيشا انسر اسمي لغا داون دونا برت اللي يقان زي فايف فيلين كان جان ابراهيم كو حركي ربط كو متلايو انكستو تيا تلا ذا فلاب وكن نغضو كسو اذا حيلي تربر آل داوناي هدانا مشروع عن فرينتي سوال امان اكشا مع عالمي جون كو سمي سدو كالتان استاندر كسي هوليوود اللو سمي اتاك بارت 1 سادر تيد مركا لباتن اتو ذا بيشا مي امد 27 مي aya laga daawan doonaa Z5 haddu alin meel ku qorta marka qof kasto isoo weydiinay ataag waqtigaas aad dhacan lagu soo fasaxa OTT ga hadii sidii ay dhacday triple R iyo KG ay chapter 2 la soo xado internet kale soo galiina waa sidaar madab aan mar ala markii af Soomaal laga dhigo waa idin la wadaagi doonaa inaa kala saaxiibada qiimaha badan waxaan soo qaadan karnaa KG ab chapter 2 asigana waxa la soo gali barta loo qan Amazon Prime Video laakiin waxa lagu daawanaa 499 rubi qofkii baxsado ayaa daawanaya oo waa pay per view waxa la dhaho markaas lacagta ku shubaneysa markaas daawaneysa ee ma aha dabcan nidaamkan lacagta lagu daawada billaha subscribers ka ku daawadaan sida dartay marka filimkan waxa la soo gali OTT ga ama hadhaan dabcan lacag dhiibtay bil ku daawada ama hadhaan direct on cash baxsada wax naga galmana anaga waxaanu kala baxnay horaan dabcan u daawana filimkan kadib markii la soo xaday oo asigoo nadiif la soo gali internetka sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor filimkiisa Jersey asigana waxa lagu dhawaaqay jimcadan taariikh 28ka bisha May in barta Netflix laga daawanaa filimkan asigana tiyaatarada Flowbo ka noqday sheek ahaan waxa laga sameeyay guuri mashruuci dabcan talug u ah Jersey ee sanadii 2019 jiray istaanaani sameeyay kaas oo superhit weyn noqday marka jimcadan 28ka bisha May waa Shahid Kapoor filimkiisa Jersey in aqalna triple R asigana waxa ka cusub 2da bisha June ayaa lagu safaxay dana barta la yaqaan Netflix haddana dabcan meelaha qaar oo ku jira waa pay per view sida KG chapter 2 dabcan la midiyay OTT marka dalbatid waxa qasab lacag inay ku shubatay si ay u daawato marka anaga wax naga galay mala triple R ee KG ab chapter 2 ee Beast markii la soo xalay dabcan ku raaxaysanay oo aan daawan intaas update ka cusub waxaan rajaynayaa meel la ku qoratay jimcadan ugu soo horeeyay jersey la daan laatan ka bisha May jimcada dambana laatan toddoba bisha May waxa la daawan doona attack bal markaana soo qaadana sheekooyin kale ciwaanka sameeynaa waxa qayb ka saaxiibada qiimaha badan Kartik Aryan filmkiisa lagu magacaabo Volvolia 2 ayaa la horgeeyay gudiga filimada Faafreeban mashruucan waxa la siiyay shahaadada la yaqaan US certificate oo ay ka dhigantay Universal Adult Certificate qof kasta daawan kara marka laga reebo caruur da'da ka hoos 12 sano marka hore filmkan waxa laga cabsii qabay in la siiyay certificate ama adult certificate maadaama cabsi uu badan waxa la isdhahay gudiga filimada Faafreeban ama siiyaan shahaadada dadka qaangaar kaliya ku daawan karaan qofkii da'is ay ka weyn 18 sano laakiin nasiib wanaag director Anis Basmi filmkiisa wuxuu u badiyay shaacitaare iyo madadaalo qoysaska ay keli karaan taas ka inta mar gudiga filimada Faafreeban inay siiyaan US certificate waxay ka dhigantay marka businesska filimkan si wanaagsan ayuu ku bilaaban karaa mashruucan xisaab badan saaxiibada qiimaha waqti ahaan wuxuu soconayaa 143 daqiiqo sidoo kale tan waxay u dhigmataa 2 saac iyo 23 daqiiqo soconaya taabo iyo Rajbal iyo Dafi Jiraal kale waxay ku leeyeen doorar muhiim ah laakiin Kartik Aryan iyo Kara Advania hoggaamiyalka sidoo kale tan filimkan tigid kormaris ku xala bilaabil lagu tabaadkan iibsashada ilaa iminkan 2 karoor oo dabcan ka tilaabsaa darte waxa la rajaynayaa noqon doona filimki ugu horeeyay ee Bollywood ah oo atara dhaxdhaxaad wada kaaso xisaabta 2 gudla ku furmi kara ama 10 karoor ku furmi kara jimcada waxaan sugnaa waxa tahay marka Volvolia 2 iyo jimcada bilaabashada la iman kara heesis waa gadmeen goos gooska waa laga helay advance booking si wanaagsan ku socda gudiga filimada Faafreeban shahaado macquul ah siin qof kasta uu ku daawan karo waxaan sugnaa waxa tahay marka jimcadan iyo Kartik Aryan inuu Bollywood ku wax ka bedelo xaaladda ay ku jiraan inaa kale ciwaanada kana soo qaadan kana waxa qayb ka katina kayf ayaa seegay dadan wiki guusha xaflad heersar ugu samaysdankaas iyo markii la fiirsho New York ayay waqti ku wada qaadanayeen waxa ognay lamaanahan dabiyaqadii sanad kore wada aqal galeen saadatay katina kayf ayaa sawiradan soo dhigtay baraha bulshada xilli ee leedahay dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kula qaadanayo sanad guur ama dhalashada anagoo dabcan lamaana dhab ah ama dhameystan lamaanaha waxa la ogeeyay 3 sano ugu dambeysa shukaansi ka dhaxay laakiin ugu dambeyntii dabiyaqadii sanad kore ayaa si rasmi ah aqal galeen anagana waxaan dabcan dhalasho wacan wiki guusha oo kamid ah toriyaasha Bollywood kuwada aan la bubunin laakiin jilinkiis aad u sarreeyo door kastana qaadan karo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka oo haatan ii muuqdo markii si gaar ah loo fiiriyo filimkii ahay dabcan SVB ama sarkaari vari bata maxaa u suuragalay shabakada box office india filimkan kasoo hadashay ayaydan ku bilaabanay marka koowaad maadaama ay shabakada dhexdhexaad oo hindi ka dhexays laakiin inta badan Bollywood ka hadlaan balse mashruucan way soo qaateen waxay dhahayaan sarkaari vari bata waa film average oo ka noqon weyna talo ka guulaysa sababtu waxaa u suuragashay shanta maalmood oo waraysan soo xareey 92 karoor lacagta nadiifka ah waliba waxay dhan awood meesh baabu filmka ku gadnay sababtu waxay dhan sheekadiis aad u liidata aagad waxa laga fahmi karaa isniintii hoos u dhac uu sameeyay saaxiibada qiimaha badan filmka lagu magacaabo dabcan
yes fi biyan ka sheekayna wuxuu ku furmay qamisti 34 karo lacagta nadiif ku talugu kaliya ka keenay jimcaadii wuxuu soo xareeyay 17 karo sabdigii ahadii wuxuu keenay 18 karo isniintii 5 karo keenay taas oo ay ka dhigantay hoos u dhac waalay ayuu sameeyay 92 karo lacagta nadiif ku talugu ka soo xareeyay hadii lagu daro 8 karo kale to ka soo xareeyay hindi inteeda kale gaar ahaan bangalore iyo gobol kale laakiin after lugu looga daawaday waxay ka dhigantay tirsiga 5 maalmood mahesh babu filimkiisa 100 karo lacagta nadiifka ayuu ku soo xareeyay sida haatan box office indii shaaca ka qaada filimkan oo mashruuc guuleystay oo awooda mahesh babu kaliya ku badbaaday lacagtan ka sheekeen waa lacagta nadiifka ee loo yaqaan dabcan net money ama canshuurta kadib laakiin markii la fiiriyo gross money min weynaa talugu wuxuu ka soo xareeyay filimkan 186 karoor sidoo kalena qolyaha cadarada qaybiyan saami ahaan waxay kaaleen 75 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal world war gross waxa la dhaan haatan sarkaari vari bataa wuxuu maraa 143 karoor ayuu maraa sidoo kaletana qolyaha cadarada qaybiyan saami ahaan waxay kaaleen 91 karoor saaxiibada qiimaha badan akhbaarta kale cusub waxay tahay filimkan inta badan shabakadaha waxay u batteen in lagu iibsado 120 karoor halka shabakad oo kaliya shabakada andara bradesh box office ayaa waxay dhahday waxaa lagu iibsado 125 karoor 5 karoor ku kabeen waxay tahay waa dabcan lacagaha cadaladaha qolyaha cadaladaha qaybiyan ay ku badiyaan iyo xoogaa yar marketing lagu sameeyay 5 karoor marka laga reebo laakiin lacagta nadiifka qolyaha cadaladaha qaybiyan ku iibsadeen waa 120 karoor saadartay marka filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa laga rabaa 120 karoor inay qolyaha cadaladaha qaybiyan ka helaan ama dib ugu soo laato si uu u noqdo hit dhameystiran haddana waxaa lacagtaas kaga dhiman 29 karoor ibar waxaan u rajaynaa suldaanka inuu gaaro inkastoo dabcan ay ku adag tahay markii laga cabir qaato hoos u dhac waalida uu sameeyay isniintiisi kuwaad maadaama dabcan waxaan caadi ahaan hoos u dhac weyn uu sameeyay sababtoo ah filimkan 5 karoor ayuu dabcan talugu ka soo xareeyay isniintiisi kuwaad markii loo fiiriyo in 18 karoor iyo dabcan 17 karoor ganacsigiisa u dhexeeya sabdiga iyo xadi iyo jimcadii si kastaba ah suldaanka ugu dadaal marba hadaan la dhehenin falab qabso sidoo kale disaaster qabso aan la dhehenin oo filimkiisa dhaa waa average taasaa waxay u tahay main pointigu ee suldaanka filim xun inuu badbaadiyay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa dabcan siva kartagian ee filimkiisii doon tiimka way dabaal degeen 10 karoor ku gaara tirsiga saatan isniintiisii kuwaad wuxuu sameeyay ganacsi aan caadi ahayn weliba jimcadii ganacsiga uu sameeyay midka agdhow ayuu tamiil nadu ka sameeyay haatan tamiil nadu filimkan wuxuu ka soo xareeyay 34 karoor ku dhawaad talugu wuxuu ka keenay 1 karoor ibar kanataka wuxuu ka soo xareeyay 2 karoor ibar kareela wuxuu ka soo xareeyay markii la fiirsho waxaan ka hadlaynaa saaxiibada qiimaha dhankaasi kareela hindi inteeda kale tan wuxuu ka soo xareeyay ku dhawaad 1 karoor suuqada caalamkan wuxuu ka soo xareeyay 11 karoor ibar sida darteed marka doon oo siva kartigan hoggaamiye ka 10 karoor ayuu soo xareeyay ganacsigiisa gudibad iyo dal kan waa hit dhameystiran sida haatan lagu dhawaaqo wuxuu u dalaci doonaa super hit atoorahan looma gali karo marka filimkiisa uu dambeeyay doctor boqol karoor uu gaaray wuxuu noqday blockbuster haddana dabcan tirsigiisa muddo 4 maalmood filimka lagu magacaabo doon wuxuu marayaa 10 karoor waxaa laga yaabaa inuu gaaro darajadii doon oo kaleeto oo asigana blockbuster noqdo dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaajayaash baaye jordaar waa galbadeed kani sababtoo waxaa ku dhacay crashan caadi ahayn isniintiisii kuwaadna wuxuu keenay 1 karoor ibar taas oo ay ka dhigantay saaxiibada qiimaha filimkan ganacsigii 13 karoor meelahaas ayuu maraa toddobaadkiisa kuwaad markuu dhameystana waxaa laga yaabaa 15 karoor ilaa 16 karoor inuu keeno hadda waxaa macquul ah xataa cimri ahaan filimkan 20 karoor inuusan gaarin sidaas oo ku burburo marka waxaa ku dhacay epic disaster burburan caadi ahayn Ranveer Singh ku habsaday filimkiisii ugu dambeeyay editrin waxaa ku dhacay burburan caadi ahayn kaasi lacag fiican u sameeyay 100 karoor lacagta nadiif ka tilaba laakiin culayska qabsaa waxay ahayd 250 karoor budget waxaan baarsanay midkaana asagoo film iska dhaxdhaxaale ayuu hadda cimri ahaan xitaa u dagaalamaa sidoo ku gaar la 20 karoor marka Ranveer Singh waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah iyo inuusan dabcan mar labaad la imaano film noocan ah laakiin ogaada filimka Punjabiga lagu magacaabo Sonkan Sonki hoggaamiyaha actorka lagu magacaabo Ami Vig ayaa lagu dhawaaqay blockbuster nuyo kadib markii isniintiisii kuwa si adag isku cilsho oo 2 karoor uu ka tilaabay sida haatan shabakada box office indii shaaca ka qaada filimkan shaacitirada badan familiyaraha lagu talagalay wuxuu noqday blockbuster tirsigiisa muddo 4 maalmoodna haatan wuxuu ku soo xareeyay 11.4 karoor hal gobol oo Punjab lacagta ka keenay halka Jayash Baye Jordar oo dabcan Ranveer Singh wado Hindi idin laga daawanayna ganacsigii 13 karoor ilaa 14 karoor u dhaxay taas marka Bollywood ceeb ugu filan filimkan lagu magacaabo oo dabcan Sawkiin Sankaana ka sheekeynaya ganacsigiisa gudibad iyo dalmarkii isku dar world war grossna haatan 22 karoor si mara halka Jayash Baye Jordar xitaa ganacsigiisa gud world war gross 15 karoor uu san gaari marka iska baday konfur hindiye reer Punjab oo gobol yar iska ahaa dabcan haatan ka saameen badnaadeen Bollywoodka si waa loo dhig karaa xaalada hadda lagu jira markii lagu saleeyo dhinaca kale Dr. Strange asagana markii aan filayna waxaa u soo ragash in weekend labaad qurux badan uu qaato waxaan ugu wacan Jayash Baye Jordar oo gudaha hindi ka fashilmay saadirta filimkan shirkada Marvel iska leedahay weekend digiisi labaad wuxuu keenay saaxiibada qiimaha badan 12 karoor ayuu dabcan
soo xareen sida haatan shabakada box office indii shaaca ka qaaday todobaadkiisa labaadna filimkan 26 karoon ilaa ay dabcan 27 karoon intuu u dhaxay soo keenin doona haatan muddo 12 maamood ay ka badan wuxuu ka soo xareen gudaha hindiya lacagta nadiifka saaxiibada qiimaha badan 122 karoor kan waxay ku dhawaaqday shabakada box office indii inuu yahay super hit wuxuuna qayb ka noqday liiska aflaanta hollywoodka ee 100 karoor dabcan nadiifka ganacsi ahaan ka tilaabeen filimkan cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa si u badantay 135 karoor iyo ka badan waxaa la sugi doonaa filim kale lagu magacaabo Jurassic World Dominion oo la daawan doono 15 bisha Juun oo asiga la rajaynayo darajadana kale inuu gaari doono marka Hollywoodka markay big movie ama film weyn la imaado waa qasab gudaha Hindi inay qabsadaan haddana waxaa tusaalana uu filim Dr. Strange oo sheekadiisa dhexdhexaad la dhahaybo hadii 135 karoor uu gaaro waxa hubantay film fiican oo sheekadiisa wanaagsan big movie hadii Hollywoodka gudaha Hindi la imaadaan in 200 karoor uu gaaro sida uu sameeyay kalato filimkii ahaa Spider-Man No Way Home ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan aan soo qaadanno qodobku aadan suldaan meesh baa buu ku laabanayna odaga hadii filimka dabcan lagu magacaabo SVB average oo ka dhiga gudaha Hindiya soo kala tan dhankaasi waqooyiga Americana filimkan Heat ayuu ku socdaa kadib markii 2 milyan oo dollarka Mareykanka uu ka tilaabay week endigiisa soo kala tan haatan filimkan lacagtaas waxa uu dhigmata inuu soo xareeyo 15 karoor ibar saaxiibada qiimaha badan suldaanka markii la fiish atoraan wuxuu ku leeyahay awoodan caadi ahayn dhankaasi waqooyiga dabcan America waxa uu dhahanay filimada 1 milyan dollarka Mareykanka soo xareen wuxuu ku lahaa 11 film markii noqotana aflaanta 2 milyan dollarka Mareykanka waqooyiga America soo xareen wuxuu ku leeyahay 4 film dhamaan atoraasha konfur Hindi markii la dhahanay waxa darajadan dabcan lamid ah oo kaliya Bravas iyo Rajni Kanti ayaa u soo ragashay ayagana man 4 film in dabcan 2 milyan dollarka Mareykanka ay ka badan kaga soo xareen USA box office GRNTR wuxuu heystaa 3 film waxa ku soo xigan Jirin JV Bawan Kalyan Allu Arjun Ram Charan Varun Tej iyo sidoo kale Vijay Devaraganda ayagana u soo ragashay dabcan min 2 film inay u gaaraan 2 milyan oo dollarka Mareykanka laakiin waxa la suldaanka wuxuu kaga duwan yahay atoriyashan qaar ko sida Bravas iyo ninka lagu magacaabo Rajni Kanti iyo Jirin JV iyo sidoo kale NTR Allu Arjun Ram Charan iyo aflaantooda waa baan indie movie markii ay dabcan 2 milyan dollarka Mareykanka gaareen saadirtay markii suldaanka wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah ninkan waa goboleed aflaantis hal luqada lagu daawadaa sidoo kale tan ma jira atore konfur hindi ah oo ka badan filimada dabcan 2 milyan dollarka Mareykanka ay ka badan ka soo xareen dhankaasi markii la joogo waqooyiga America gudahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee Bollywoodka konfur hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo leenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dana halkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh